بسم الله الرحمن الرحيم وحام مركو كوباد فرحادي اينا كسوغنا هاي مانتا عاصمة ومدى الصوماليات مقدشو انا جي صاحب كي حرير احمد انا جو مددي ودن بيسيبا عن شوغني هرقيسة عاصمة الصوماليان كنا لهين برنامج شكل دوان ان بدن بان كوري تشيني او ان همي قيو كوشيري انا مر انصو باقنا مقدشو ايه صومالي اوضن لكن ما أنتوا إلى إسامة هيجا سوق هذاي وحفر هذاي أنا كسبنا. مركو كوبد حان سلام بلادن وشيدنا يا. أمد الصومال مربي وشوكتو جارهان شعبينها حمر. أتبنو السلام يا. وحان الله هي. إلهي بما هذا ما أنت هالكن رقصي فرحت بين عني هاني تاينا ما أنت لحتى جنا هاي مقدشو. أوني بدن كتها متشيرن أنا ما ذو. إن شاء الله هدول هالكن نقضه. وحان قبنا دوناني ولالك حرير. een barnaamij insha Allah qurux badan oo show ah een ciidan islaanahay insha Allah hadii raal ka noqdo inaan shacabka ayaga iyo dadka ayaga aan si wanaagsan de aan isu dhaxgalo oo aan barnaamij qurux badan oo qabanayaan doonaa insha Allah wa salaamintiin idinku isku duuban dhamaantiin aad baan ugu faraxsanahay inaan dhex joogno een caasimada Soomaaliya xamar een bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan shacabweynaha een muqdisho maanta de baga nabad nimidnay een magaalada madaxda muqdisho waa hooyadii Soomaalida een marka waxaan leeyahay shacab weynaha meel kasta jooga waxaan u sheegaynaa een anagu qaban doona haddii Ilaahay raali saaxiibka Sultan Seeraar show aad u qiimo badan meel kasta joogana aan ku raal gelin doono anagu hadda ku sugnayn Hargeysa hadana joogna magaalada madaxda Soomaalida oo maanta leenahay baga Ilaahay bana nabad keenay dhamaan shacab weynaha halkan ka salaamaya iyo dhamaan een dawladda ayaan halkan salaam sharafeed u jeedinayaa shacabweynahan waxaan leenahay shugaa yaan la muuqanaan haddii Ilaahay ilaahdo waa mid aan sarro min doonaa haddii Ilaahay ilaahdo waa markii koobaad ee xamar nimidnay een run ahaantii waan jeclaan doonaa inaan ku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ilaahdo saan shacabku raal gelinayna falweyd ayaan galeynaa oo ma taqaanaa ay heeso kala duwan oo kuwi hore ahayn oo cusub ayaan u soo bandhigi doonaa aniga saaxiibkay Sultan Seeraar ku hadba marka waxaan leeyahay baga nabad ku nimidnay dhamaan aad ayaan salaamayaa kala halkan aan ka salaameynaa walaalka iyo saaxiibka iyo Cabdi Askari Tube online ah saaxiib waxaan nabad ku iimaanay in badan baad nala soo shaqeysay in badan baad isku xirka aad ka qayb qaadatay waxaan nabad ku iimaanay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaan dhex taaganahay alxamdulillaah aad baan halkan kaaga salaaminaa walaalo halkan waxaan salaan diiran isagana ugu diraya saaxiibkay Cabdi Askari Tube online ah maanta xamar ayaan ku suganahay halkan aad ayaan ugu salaaminaa waa ninka shaqooyinka inta badan la qabta bismillaah een waxaan soo dhaweynayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo dhaweynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed een geyiga Soomaaliyeed aad ka looga jecel yahay fanaaniinta waaweyn een Xariir Axmed iyo Sultan Seeraar een dadka aadka u daneeya fanka Soomaaliyeed aadka u jecel yihiin gaar waxaan maanta ku soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliyeed een ay mar dhow bandhig fanaad weyn ay ku qaban doonaan maalinta ciidda shacabka Soomaaliyeed aan ugu sii hordhacay aan soo dhaweyntooda sharaf ay tahay inaan halkan ku soo dhaweeyo iyagana waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaaladiina ku soo dhawaada dalkiina hooyo magaalada Muqdisho shacab idin jecel dad idin jecel iyo dawlad idin jecel ayaa idin soo dhaweeyneyso wax kaloo aan idin iraado malahan dadkiinii oo idin heelan iyo shacab idin wada sugaayo ayaan halkan idin kugu soo dhaweynayaa waan idin marxabaynayaa waana arki doontaan shacabka reer Muqdisho heelada iyo farxadda ay idiin qabaan ayaan idin kaga sii hordhacaya insha Allah soo dhawaad idinkana waana mahadsantiin een waad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka sida quruxda badan uu noo soo dhaweeyay dad waxaan nahay ka yimid magaaladoodii oo magaaladoodii uu yimid dad de wadanku cusuman yihiin anigu waa markii igu horeysay aan ahaan suldaan ahaan iyo saaxiibka xariir ba aan Muqdisho iimaanay inkastoo in badan aan ku fikirinay Ilaahay maanta samahayga soo qaaday dad waxaan nahay wadankoodii yimid dad shisheeye u yimid ma nihin aad baan ahaan ugu faraxsanahay in saaxiibka xariir dawladda iyo shacabka isku duubnaa sida noo soo dhaweeyeen aad baan idinka mahadcelinaynaa Masha Allah waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa wasiirka xigeenka warfaafinta sida quruxda badan uu noogu soo dhaweeyay magaaladanada aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waa magaaladanada baan nimidnay dad martiye ma nihin walow ay tahay markii ugu horeysay nimidnay haddana waxaan deedad waxaan nahay wadankoodii yimidnay meel Soomaaliyeed baan nimidnay wadanka aniga baan joognaa aad ayaan salaamayaa dhammaan intii ka qayb gashay soo dhaweynta nidana een runtii waxa weeyaan farxad weyn noo tahay inay walaalahanay magaalada Muqdisho yimaadaan magaaladooda yimaadaan Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed oo umadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa
qofkastana oo Soomaali u iman karo saaxiibaday deesida quruxda badan ee wasiir xigeenka warfaafinta iyo xilbanaanada kale iyo dadkii kale oo saaxiibada ah soo dhaweeyay aad baan ugu mahadcelinaynaa dhamaantood iyo baahda SNTV iyagana oo qayb muhiim ah ka qaatay ama kaalin la hadla ka qaatay aad baan ugu mahadcelinaynaa qof kasta oo naga qayb qaatay waxaan leenahay waad mahadsantiin insha Allah de fanaaniinta waxa u yimaadeen inay qabtaan show inay qabtaan sida caadahadna waxa weeyaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool waxay aad u jecel yihiin garnaasa dhalinyarada fankoodu hadda aadka loo xiseeyo Sultan iyo Xariir oo saaxiibaday ah waxa u yimaadeen inay show ku qabtaan marka aad baan u soo dhaweynaa waxaan leenahay magaalada ku soo dhawaada shacabka reer Muqdishona waxaan leenahay fagaaraha de yimaada hadda la yiraahdo yaa la kala maqnaan haa runaha qarday iyo boosaas irabte.